wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya qaybtan waxaynu ku soo qaadan doonaa Axmed Madobe oo dagaal siyaasadeed cusub ay ku furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadaba waxa ee soo baxay hadalkii ahaa in madaxweyne kasta oo yimaada heer federaal inuu la dagaalamo Axmed Madobe taasi oo hore u sheegay Fahad Yasiin la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale ahaa agaasimihii hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya hadaba dagaalka siyaasadeed waa sidee dhinacyada siyaasadeed ee uu hadda kaga furhayo dagaalkaasi iyo inuusan abaal xataa lahayn dagaalamay inuu xafsiga xafiiska sii joogo iyo inuu maanta mar kale uu ku furhayo dagaalo siyaasadeed waxay ka dhigan tahay iyo Axmed Madobe dhabta ayaynu si weyn u kor istaagi doonaa waxaa xusid mudan waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii Axmed Madobe ee Kismaayo ka dhacday ee muranka badan iyo khilaafka xoogan dhalisay waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa madaxdii ay dowladda federaalka xilligaas uga degtay inaysan waxyaabaha sharci darrada aysan taageerin balse laakiin isaga iyo Sheekh Shariif madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa ay diyaarad u qaateen sida ay uga qaybgali lahaayeen xafladdii caleen masaarka balse laakiin maanta waxaad moodaa mirihii horey u beertay Xasan Sheekh Maxamuud in uu maanta abaaldhaceeda uu guranhayo oo Axmed Madobihii uu dagaalkaasi u soo galay in uu maanta durba dagaal ku furayo haddaba arrintaasi waan iskor taagi doonaa waxa kale oo aynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa xogta ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Garoowe iyo Siciid Cabdullaahi Dani oo sida la rumaysan yahay intii doorashadu ay ka dhacday Soomaaliya gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa soo baxaysay mucaaradnimo hoose inkastoo ay si saacsan ayna u bixin laakiin wasiirada maamulka Puntland qaar ka mid ah si toos ah ayay u sheegeen maalmihii u dambeysay iyo bilihii u dambeeyayna waxa uu aada ugu dhawaaday Siciid Cabdullaahi Dani dalka Itoobiya oo iyadana Xasan Sheekh Maxamuud ka warinaysa kooxdii hore ee dalkaasi ka arrimi jirtay TPLF iyo sidoo kale hadalkii ee kula safashada dalka Masar oo ay webiga Niilka isku hayaan umurahaasi Itoobiya waxay ku kaliftay durba inay faragelin ku bilowdo Soomaaliya dowlad goboleedyadana ay la xidhiidho arrintaasina waan kor istaagi doonaa oo iyadana waxbaynu ka dhihi doonaa labadaasi arrimood ayuu barnaamijkeena daawadayaal uu daaran yahay oo aynu ku falanqayn doonaa waxaynu ka horeynaynaa arrinta Axmed Madobe oo looga bartay inuu dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata uu dagaal la galo haddii ay dadka Soomaaliyeed mid ay soo dhaweeyeen tahay iyo haddii ay dadka Soomaaliyeed xataa aysan ku qanacsanayn asaga haddii uu ka dhexwaayo dantiisa shaqsiga dagaal ayuu kala hor yimaadaa haddaba waxaynu fiirin doonaa waxyaaba uu si weyn dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradkii fadhiyey Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho uu xilligaas uga gadahayay waqtigii hore dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo arrintaasi oo been ka ahayd oo aan waxba kama jirin waxba kama jiraan ahayd oo hadda soo baxday inuusan arrintaasi aysan waxba ka jirin oo wixii ay isku hayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ahaa arrimo siyaasadeed laakiin isagu uu qaab kale oo qabiilaysan uu xilligaasi dagaalka uu ugu galahayay oo uu kula dagaalamayay dowladdii hore balse laakiin nasiib darradu waxay tahay haddii dowladdii hore uu lahaa gobolka Gada ayuu ka soo jeedaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ayuu ugula dagaalamayaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xulufo ahaa oo xataa fikirka hore ku garab istaagnaa oo kula dagaalamay maxa uu dagaalka siyaasadda ugu farahayo waa siyaasadda iyo su'aalaha ee arrintaasi kor taagan muddadii shanta sano ahayd ee Axmed Madobe uu dagaalka siyaasadeed kula jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyaha Jubbaland uma baahnayn awood ciidan oo uu Farmaajo kaga badbaadayo maadaama ay ilaalin hayaan ciidamada Kenya oo markii horeba si xoog ah ku keenay magaalada Kismaayo Axmed Madobe waxa uu u baahnaa taageero dhanka sharciga ah iyo raayul caamka oo uu ku muujinayo inuu Farmaajo kula dagaalamayo qabiil dartiis taasi oo uu ku guuleystay qoladii mucaaradku ahayd ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdishona ay si weyn ugu taageereen guusha uu xilligaasi ka gaaray dagaalkaasi uu qabiilka u beddelay waxaa taageero xooggan ku siiyey oo uu ka helay midowgii musharaxiinta ee ay hogaaminhayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kuwaasi oo si adag u difaacay madaxweynaha Jubbaland kuna taageeray doorashadii muranka badan dhalisay ee 2019-kii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif keliya taageero hadal ah uma muujinina xataa waxa ay gaadhay in ay si toos ah diyaarad ugu qaataan taasi oo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caleen masaarka xilligaasi oo si weyn loogu muransanaa ay ka hor istaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa waxay arrintaasi kaliftay in si toos ah loogu amro inaysan diyaaradaha ay la socdaan aysan ka degin magaalada Kismaayo
markii xasan sheekh maxamuud dib loo doortay waxa uu axmed madoobe iyo beeshiisa ee ku abaalmariyey xilka ra'iisul wasaaraha oo aysan weligood qabanin taasi oo meesha ka saartay cabsi kasta oo axmed madoobe uu ka qabi karo in dhibaato kaga timaado dhanka dowladda federaalka ee soomaaliya haddaba muxuu ku abaalguday axmed madoobe abaalkaasi uu galay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ahaa difaacii hore iyo sidoo kale in uu ra'iisul wasaare ka dhigo ninkii xilligaasi doorashadii axmed madoobe guddoomiyaha u ahaa guddigii ee sida qaabka daran u qabtay doorashadii muranka dhalisay kuna ay kala tegeen maamulka jubbaland iyo gobolladii ay ka koobnayd jubbaland waxaasi oo dhan waxa uu axmed madoobe ku beddelay in uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga oo saddex bilood keliya xafiiska jooga uu geliyo xasarada siyaasadeed oo soomaaliya ee liddi iyo saameyn ku yeelan doonta axmed madoobe ayaa 22-kii ogosto waxuu baarlamaankiisa ka ansixsaday muddo kororsi hal sana ah isagoo aan eegin xaaladda dalku uu ku sugan yahay iyo waxa ka dhalan kara tallaabadiisa danta shaqhsiga ku dhisan axmed madoobe waxa uu sannado badan uu ku qaylinhayay in farmaajo dastuurka ilaaliyo oo aan laga aqbali karin muddo kororsi haddana madaxweyne farmaajo isagoo saddex bilood uun sii maqan ayuu sameeyey muddo kororsi taasi oo ee dadka soomaaliyeed uu ku qadliyay ay ahayd been aan waxba ka jirin tallaabada uu qaaday hogaamiyaha kismaayo ka arrimiye macanganga ah waxa ay buuq siyaasadeed oon laga baaqsan karay ay ku furhaysaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xafiiska ku cusub hadafkiisana ku sheegay inay tahay sidii dagaal midaysan loogu qaadi lahaa kooxda al-shabaab xasan sheekh hadda waxaa hortaala xujo siyaasadeed waxaa hortaala madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud xujo siyaasadeed oo weyn oo sida uu ka yeeli doono ama uu uga jawaabi doono muddo kororsiga axmed madoobe aan ilaa iyo hadda la qiyaasi karin haddii uu ka aamuso waxay ka dhigan tahay aqbalaadda waxaana albaabkaasi u furmaya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada kale si gaar ah koonfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug oo iyaguna samayn doona muddo kororsi taasi oo u horseedi doonta buuq siyaasadeed oo aan si dhow looga soo kabanin waxaa si gaara isha loogu hayaa maamulka koonfur galbeed oo hadda siyaasad ahaan ay si weyn iskuga soo horjeedaan filla soomaaliya maadaama xasan sheekh maxamuud iyo xulufada damlojadiid ee talada dalka soomaaliya la wareegtay lafteedu ay hadda qorsheeyeen dagaal ay ku qaadaan maamulka koonfur galbeed soomaaliya taasi oo ay muujin hayso xubnaha golaha wasiirada laga soo dhigay kuwaasi oo ay si weyn isu hayeen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen tani waxay sidoo kale su'aal gelin haysaa mabda' ah iyo waxa uu aaminsan yahay xasan sheekh maxamuud muddada dhowr sana ah farmaajo uu ku diidanaa oo ahaa muddo kororsiga taasi oo iyada lafteeda haddii uu aqbalo muddo kororsiga hogaamiyaha macangage kismaayo ay ka dhigan tahay wixii uu dadka soomaaliyeed u sheegayay isaga laftiisu inay ahayd been waxba ka jirin walow laftiisa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud hadallo badan oo warkukicsi ahaa oo uu horey u sheegay wakhtigii uu mucaaradka ahaa ay been waxba kama jiraan ay noqotay isaguna uu isku been furay arrintaasi oo isku makhraati furay haddii xasan sheekh maxamuud uu si shaacsan u diido muddo kororsiga axmed madoobe waxaa furmaya dagaal iyo xasarada siyaasadeed oo dowladda aysan hadda u baahnayn weecinna kara hadafka uu sheegay xasan sheekh maxamuud ee ah dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab waa haddii ay jirta hadalkaas laftiisu waxaa sidoo kale horseedi kartaa in ay isku dhacaan dowlad goboleedka ee puntland oo iyadana hadda la rumaysan yahay inay si weyn ay u garab istaagto markasta axmed madoobe iyo maamulka jubbaland arrinta kale ee xusidda mudan ayaa ah in beesha gada degan ay isha ku hayso madaxweyne xasan sheekh maxamuud kana filayso inuu cadaalad falo maadaama axmed madoobe muddo 10 sano ka badan uu keligii taliye ka yahay haystana kursiga maamulka jubbaland sidoo kalena uusan ogolayn in lala galo tartan furan oo siyaasadeed waxaa ilaa iyo hadda lala yaaban yahay sababta axmed madoobe uu u doortay tallaabadan balse sida muuqata waa danaysta tiisa keliya eegta oo aan fiirinin danta dadka soomaaliyeed iyo midda jubbaland iyo midda guud ee dadka soomaaliyeed waxaana muuqata inuu hadda isu diyaarin hayo dagaal siyaasadeed uu la galo dowladda uu hoggaan ku haya xasan sheekh maxamuud si la mid ah dowladdii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana nasiib darraa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii looga lagala talinhayay inuu ka baaqsado xilligii ay u sacaabatumayeen isaga iyo sheekh shariif ayaga oo dowladnimada soomaaliya keliya ku lidacya in axmed madoobe xilligaasi ay si weyn ay ula safteen balse nasiib darro
isaga ayaa markii uu ku guuleystay kursigi uu kula dagaalamayay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ninkii uu shalay garabka ku siin hayay dagaalkii sharci darrada ahaa ee aan dadka soomaaliyeed iyo dowladooda midna aan u wanaagsanayn laguna khasaaray inuu shalay ku garab siiyo maantana isagii laftiisii uu ku soo kala celiyo oo dagaal siyaasadeed ku furo rahaasi oo dhan waxay muujinaysaa hoggaamiyaha macanka gee kismaayo waxa adami ciise iyo ujeeddadiisa rasmiga ay tahay inaysan ahayn wax la diidan yahay ama siyaasad la isku hayo ayse tahay siyaasadda ku dhisan shaqsiyaddiisa iyo inuu magaalada kismaayo dadka soomaaliyeedna ku cabidhiyo isaguna uu qaato canshuurta yar ee laga helo magaalada kismaayo iyo xeebteeda sida la wada rumaysan yahay in ka badan 10 sano ayuu kursigan ku fadhiyaa wax isbeddel maamula iyo isbeddel bulsho ah oo uu ka sameeyey magaalada kismaayo iyo nawaaxigeeda iyo maamulkii jubbaland la dhihi jiray ee ka koobnaa 3 gobol ma jirto ilaa iyo hadda taasi beddelkeeda waxa uu sameeyey kala irdhaynta iyo kala fogeynta bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada ee maamulkaasi uu ka koobnaa iyada oo la rumaysan yahay in maamulka 3 gobol ee uu ka koobnaa ay 2 gobol oo ka mida ay maqan yihiin gobolka kalena qaybo ka mid ah ee ay gacantiisa ka maqan tahay magaalada kismaayo iyo dhowr magaalo oo kale ayaa gacanta ugu jirto oo ay ku ilaaliyaan ciidamada dalka kenya oo markii horena taanki ku keenay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose haddaba daawadayaal siyaasadda isdiidan iyo siyaasadda ka karaysa magaalada kismaayo iyo khasaaraha xasan sheekh maxamuud ee dagaalkii sharci darrada ay uu shalay kula saftay iyo maanta oo loogu abaalguday in isagana dagaal lagu furo hadba wixii ku soo biira barnaamijyadeena dambe ayaan si weyn ugu soo gudbin doonaa haddii la haydmo ugu dambeyntii barnaamijkeenna qaybta dambe waxaynu ku aadaynaa dhankaasiyo safarka magaalada garowe ee xasan sheekh maxamuud oo iyada lafteeda salka ku haysa sidii maamulkaasi loogala hadli lahaa inaysan dagaal ku furin madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isaga laftiisa talada dalka soomaaliya ku soo koobay in saaxiibadiya iyo sidoo kale dhowr shaqsi oo kooban madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa inuu gaadho magaalada garowe halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha maamulkaasi ciid cabdulaahi deni iyo saraakiil kale filla soomaaliya wax faahfaahin oo buuxda kama bixinin qorshaha safarka madaxweynaha hase ahaatee ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow madaxweynaha ayaa inoo xaqiijiyey qaar ka mid ah hadafka laga leeyahay socdaalka magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland sida aan xogta ku helahayno ujeedka koowaad ee madaxweynaha ayaa ah isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo maamulka puntland iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne saciid cabdulaahi deni uuna ku qanacsanayn wixii ka dhacay markii la doortay xasan sheekh maxamuud magaalada muqdisho saciid deni ayaa aada u rajaynaya inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha ama la siiyo maamulkiisa puntland labadaasi ma dhicin wuxuuna madaxweynaha xilka ra-iisul wasaaraha siiyey xamse cabdi bare oo ka soo jeeda beesha ogaadeen maamulka jubbaland xubno ku agdhow deni ayaa sheegay in xasan sheekh uu kula heshiiyey ee ra-iisul wasaaraha in uu siiyo intii ay doorashada ka socotay magaalada muqdisho gaar ahaan teendhada afisyone ee magaalada muqdisho taasi oo markii dambe xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisu ay ku ballan fureen sidii ay ku heshiiyeen saciid cabdulaahi deni oo ahaa in la siiyo ra-iisul wasaaraha saciid deni ayaa wixii ka dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha laga dareemayay inuu u xiibsiimin rabo mucaarad iyadoo uu aada ugu dhowaaday dowladda etoobiya oo la rumaysan yahay inay si weyn u diidan tahay maamulka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ay si weyn uga urinayso kooxdii tblf iyo sidoo kale la safashadii ay kala safatay dalka masar oo ay isku hayeen webiga niilka ma cado waxa uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku qancin doona saciid cabdulaahi deni arrinta kale ee ku saabsan safarka oo aan qayb ka ahayn balse aan xogta ku helay in hadda ay ku jirta ajendaha ayaa ah mudokororsiga uu samaystay ninkan qaybaha hore ee barnaamijka kaga soo hadlaynay ee jubbaland ee axmed madoobe oo la sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu si weyn uga xumaaday arrintaasi furaysa dagaal siyaasadeed oo hadda uusan tabar badan ugu haynin madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa tahay daawadayaale wixii ku soo biiray xogtaasi iyo safarkaasi iyo hadba ajendayaasha ee arrintaasi looga hadlayo iyo inay isfahmaan maamulka puntland iyo xasan sheekh maxamuud oo la rumaysan yahay saciid cabdulaahi deni inuu si weyn saaxiib ula ahaa si sharci darraana uu u garab istaagay dagaalkii ee lagu qaaday dowladdii hore haddana